koonkan aadmiga jooga qof kasta kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan haddii aad kululaato halla boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaane wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee ha kasoomin dhegayste dadku waa kalamaane intaasi waa kaftan waanee markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan xafaayadda coffee baby coffee baby saanay ilmaha uga qoslisa wuxuu yidhi how ridooxaan ribiraysaaney karoontoho reejay qabta karoontoho reejay qabta cabdullow masmiyaa ku qanina aad waxay tahay mayada waxaa ku aragtay ay cijaysatay cabdullow mahmaayada waad seegtaye neef gowracanigeeda kama waabtay ahayd naw war mahmaahda waa ku dheeseene waxa weeyaan wan weyni ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan war mahmaadaniinku ku dheelen haan afyaguuyon haan kale aragaasu hunfug matiraaso dheere badaadan isaago waad nahaantaanaan ku naca berigana hunfug aad ku soo dartay war neef gowracangeeda kama wabtaan ku soo xasuustaye xalay meelo badan baa cirka layskaga soo dhacay cajiib shabeellaha hoose jubbada dhexe iyo jubbada hoose ayaa shabaab cirka dig looga soo yidhi horta wuxuu shabaab ma yihiin cirka ha looga soo dhaca maahine dhulkuna ha ku fugto tii ugu darnayd saldhiga ay ku lahaayeen mubaarak ayay ka dhacday markii cirka looga soo dhacay ayaa haddana waxaa ku sii qarxay hubkoodii iyo goorboqaraxyo usii diyaarsanay abkay faqaburaala ku soo degaye ilmo yaryaroo meesha ay ku tababarayeen wixii ay diyaarsadeenaa sii martay wareedhahaya shabaabkii 100 sano ka hor jiray ee sayid maxamed cabdilla xasan ayaa diyaarada weerareen ingiriisku lahaa wuu gebye marka wuxuu yidhi coomaadi duulaaya bay cadan ka keeneen cirkii iyo dhulkiibaa isqabsadada cararaqdoodii aduguba caqlaad leedahay carar maxaa dhaamu yidhi maalintaasaana u dambayso waa laga nasto waa ka iimay u qaxay wareedha shabaabka aad sheegayso sayidku midhaannimo naftooda rabay ahaayeene kuwaanu naftooda ma rabaan 100 sano ka hor gabay ahaana ha noo sheegine 100 sano kadib shabaab waxay ku gabyeen dadka yaga dilkiisii haddii cadowgu noo diiday duqaymihii shisheeyaha haddii nala ku soo daayey afka duubanna iyo indhaha daah ku xidhannaaba adiguba danbaad leedahay dirir maxaa dhaama aryaadaha waxaad maqli jira katiitow moonyacalow riglow korisuuqaad dhulkiisuu dey haddaad jaabtaana iimaw abeesaa fuurhaa ku gaashe yur weligay ma maqal maanta ka hor war ninkan waxaa ka dhex hadlayaa majin baa bini'aadan sidaan uma hadlee warniga owligu waxuu ku yidhi adigaan fahmine ewalxaad soo jerihaysay jinni guuraaya ku joogse ewalxaad soo jerihaysay jinni guuraaya ku joogse ayayday jiirtay xaraaray dhihi jirta yaa macaan ka rabahe war ninku haddaad jabtay iimaa wuu ku yidhi marka u tag haddaad socon karta adoo jaban war caamirba waa salleelle ana haatan caymadii buu lahaa kuuka daran ogobii widaay anigu jin la hadlaya maa war aqaanee waxaan idin dhihi lahaa nuudiga iyo liqayaasha malabsiga ku fogaadee cidna aanu miciinine calooshooda ka miista haddaan miiska dulkeenno taas waa mudankoodii olooladii eelan aragdi ar oloola wuwiinaa warnimaya jinni iyo jacayl riwaayad la soo dhaafay ahayd kan cusub dhegaysta haa isi gabar jacayl hayo ayaa sabtiga waxay facebook ku soo qortay haddaan jilayaa jacaylo haddaan jawi caashiq galay axaddiina waxay tidhi xasilay goortaan ku helay isniintana waxay tidhi ku bartay oo kaa ilbaxay durbaba talaadadii ka daranoo waxay tidhi tagtay ayaa ku tabay anaa jimcuhu jawaabaya jacaylka joojiyaan leehay war waxaas ma ahane jacaylkii u daraa maantaan reediyo kulmiga ka dhegaysta gabar iyo wiilaa warka akhrinayay wiilkii wuxuu yidhi abbaaye macaan warkii ma dhammaaday gabadhiina waxay ugu jawaabtay abboowe macaane ma dhammaane warkii dibaddaa dhiman war meeshaas war ma aaline jacaylaa lagu jilaaya dhiidhiin ah war jaceelka gabal laab ee odhan iska sheegay kan hawidi limarsiyawna may haay casriga soo baxay waa arro aryaadhaha madaxweynaha hirshabeelle master waare waagi la doorta wuxuu baarlamaanka ka codsaday inuu wasiirrada bannaanka ka keeno oo uusan hal xildhibaan wasiirka dhigaynin waana ka yeeleen muggaas baarlamaanku muggaanowse tii ugu darreed dhigay wasiirradii ku-xigeennadoori wasiiru dawlayaashii kurtoor xildhibaanadiyow ka dhigay war xeeladaas ma taqaanid waa xeelad mooshinka looga hor tago waran iyo
gaashaanana la yidhaahdaa dawladda weynuuna ka bartay yaa waranya gaashaan ununkaa ku shiri jirnee dawladda weyn naxaa u geeya abdilo usan ka shiraasan la inoo iska difaaco la bardi walmooshiidii war dawladda nabad iyo nololaa la yidhaahe goormaa waran iyo gaashaan loo bixiyey war ma haysaane puntland wafdi tiro badan baa ku qulqulaya cabdiraxmaan cabdishakuur baa markii ugu horraysa baxay oo islahayaan lagu reebin inta lagaa tashado tigidkuna waaba qaaliyoobaa la yidhi lagu baxayaoo $400 buu sii maraya marka dadkii halkaas bay u qulqulayaan diyaaraduhuna lacag aqli kafooqa bay ka samaynayaan aryaa anay iga qaadi lahaayeene waxaa hore loo yidhi suusmeelow yaalow ka beegmaa waryaa caleemasaarka madaxweyne deni waa siyaasadaysan yahay sida loogu kala ordayaanna ka arkaa war haddaan somalilan nahay haddaan ka qayb gallo caleemasaarka puntland ictiraaf baan ku helaynaa warnimiya umaysiin lahaa caleemasaarkii madawiine lafta gareen koonfur galbeedka dhiyaayi siduu malangarooran caleemasaarka madawiine deni oo puntlandka dhiya doona wala sida muhaafid iyoonay mu'aarad langarooraw may timir lafaka jirtu waa war madaxweynihii soomaali state mustafa cagjar isaga iyo ra'iisul wasaaraha etoobiya khilaafaa u dhexeeyaa la yidhi isagoo caraysan buu addis ka soo laabtay baa la yidhi 3 wasiirna markuu yimid xilkii uu ka qaaday marka waxaan u malaynayaa federaalka etoobiya ama keenoo kala noqdaa war madaxda etoobiya iyo kuweenna xiriir weyn baa ka dhexeeyo in laysku daartay baa laga yaabaa ara horaa loo yidhi daqan intaan ahayn waa laisku daartaa aryaadhaha kenya waxay tihi hubkina laku weeraray muqdishaa laga soo dhiibay la taliyaha madaxweynuhuna wuxuu yidhi shabaab wax uma dhiibnee kenya warkay sheegayso ha iska fiiriso warnimayow la taliyaha madaxweynuhu warka muu iska hubsha muqdisho waa la wada joogaa kenyase soomaaliya unaqabataynta hubku inay saarantaa soo mooga waa maxay hubka laga soo dhibay sheegaysaa haki amunga waawey konamaazimi bana maana u baana ileeyaha aryaa waxaa tiriba lagu yiri aryaa aniga waa yaabanahay niman daacish ahoo soomaali u soo socdaa maraykanka lagu qabtaa la yidhi war abwaan faarax leydhaa wuxuu yidhi jahaas ruuxa naga doonaya yurub ka soo duulay dan buu leeyahay masaagaalu dila waaye aryaa faaraxaan ma ahayna ma waadan maqal sidii faarax suuriye indhaha kabad ma saarteene kartatooyo waa ridi lahay kicisa baaruude war shirkad magaalada cadudaa qashinka ka qaada ayaa shir jiraa'id magaalada ku dhex qabatay waxay tidhi ciddii qashinkeeda cid kale ku darta tillaabaan ka qaadaynaa marka qashin laba qoys layskuma dari karay waa yaab weligay qashan laga ganacsaayo waa iikow kanu anna waa iikow qashin ka ilaali ebidkey war qashinka qoryaad ku ilaalin jirtoona lama qaadi karaad dhihi jirteena dadka beenta ka daaya arwar ma haysiina safiirka turkiga u jooga soomaaliya wuxuu yidhi safiirkii aniga iga horreeyey aa loo magacaabay ergaga dhexdhexaadinta soomaaliya iyo somalilan war soomaaliya iyo somalilan ayagaa soomaali yahay ma wada hadli waayeen goormay af turkiga barteen barheesku sidaas maahana soomaaliya soomaali baa leh wey naga tagsun ha laguu qasay cirkaa looga soo dhacaaba lagu leeyahaye waryaa qaramada midoobe kismaayo ma tegi kartaa liid aryaa qashamada midoobeed waaba la dhaqaajiya yaa dhihi kara war xitaa midooga yurub ma bixi karaan baa la yidhi tisaama tegi karaan waryaa xaaladada soomaaliya xukunta bashbash iyo barwaaqa ku dhace